wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda dalka somalilan doctor sacad cali shire ayaa maanta galabnimadii soo gaaray dalka jabuuti wafdigaasi ayaa ka koobnaa wasiirada kale ah wasiirka waxbarashada cabdilaahi habane wasiirka dhalinyarada isboortiga cabdirasaaq waaberi rooble wasiirka golayaasha iyo tiknolojiyadda cali xaamed jabriil wasiirka xanaanada xoolaha cabdilaahi maxamed daahir cukuse wasiirka ganacsiga cumar shuceeb sidoo kale wafdiga waxaa la socday xuseen aadan kabaaliye oo ah safiirka dalka jabuuti u fadhiya jamhuuriyadda somalilan wafdigaasi gegidda diyaaradaha caalamiga ee dalka jabuuti waxaa ku soo dhaweeyey safiirka soomalilan u fadhiya dalka jabuuti cabdifataax saciid axmed intaa kadib waxaannu waraysi la yeelanay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka soomalilan doctor sacad cali shire waxaanu ku nimi wafdi ka kooban lix wasiir iyo agaasime wasiirka xanaanada xoolaha wasiirka ganacsiga wasiirka ciyaaraha wasiirka waxbarashada

waa ni magaalo kale tegey weeyey dadka dawladda runtii aada iyo aad baanu uga mahad sheeganaynaa hadiyi jir sida wanaagsaneynoo la ku soo dhaweeya markaanu imaadno sidoo kale waxaanu wareysannay safiirka somalilan u fadhiya dalka jabuuti mudane cabdifataax saciid axmed fta aad u balaaran oo runti aad u culusr waa markii u horeysay lix wasiir oo runtii xukuumada soomalilan ka socda yimaadaan waana runt jaw aad u wanaagsanba lagu soo dhaway caosaad arkaysaba xukuumada runt waanumahadcelina madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti iyo marwadiisa iyo xukuumada iyo shacabkabata adaan ka imaado sida wasiirkuba uu sheegay waxa ahayd arin ku saabsan sida xiriirka loo soo xoojin labadadaluntdaan walaalanahay

jamhuuriyadda somalilan ka yimid runtii waan u wada mahad celinaya wafdigoo dhan waxaan leynaa soo dhowaada ilaa safiirka matalaya jamhuuriyadda jabouti waana runtii ku faraxsannahay waxaanan jecelnaa safarkanu noqdo safar miro dhala oo runtii labada dalba